agaasimaha barnaamijka shaqiq qaran maxamed xuseen mu'ad ayaa maanta jaamacadda sanaag ee magaalada ceyrigaabo ku soo xidhay barnaamijka shaqiq qaran oo ay ka faa'iidaysanayeen 99 hablood muddo 3 bilood ah, isla markaasina ay wehelinayeen 5 xubnood oo naafa ah. Xidhitaankan barnaamijkan shaqiq qaran ee ardaydaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadda, iyo xubno kale, macallimiin iyo ardaydii ka faa'iidaysanayay barnaamijkaasi. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiinta jaamacadda sanaag oo iyagu muddadaasi gacanta ku hayay ka faa'iidaystayaasha barnaamijka shaqo qaran. Gaaraysa 100 oo isugu jirta hablihii iyo waxa weeyaan 5 inan oo ah inamadii is-aybalka ahaa, ama total ahaan waxa weeyaan 500 oo naafa. Barnaamijku waxaanu dhex raacaynay curriculumkii ama waxa weeyaan muqararkii ay wasaaraddani ama waxa weeyaan barnaamijka shaqo qarani ay u soo dejisay ardayda. Ardaydan waxaa la barayay oo number 1 ugu horreysay waxa weeyaan sharciga waddanka, sidoo kale xuquuqda uu qofku leeyahay, xuquuqda lagu leeyahay, iyo waxa weeyaan sidii uu barnaamijyada u fulin lahaa. Muddadaas 3 bilood ah waxyaalahan xoogga saaraynay ardayda aanu kala dardaarannay, markii hore waxaa number 1 ka ahaa ardaydaas waxaa lagu qiimeynayaa inay tahay joogitaanka ay joogayaan classka attendance-ka. 3 xisho ayay wax baranayeen oo weliba maalinta khamiistu ay 2 xisho ay 2 jeer xiisadaha gelayeen. Runtii waxaan filayaa annaguna inaan u hagar baxnay macallimiin tayo wanaagsan oo aanu jaamacadda ka soo xulnay ayaanu waxa weeyaan runtii waxa weeyaan u soo xulnay, annagoo ilaalinayna waxa weeyaan joogitaanka ardayda iyo macallimiinta labadaba. Kiinu wuxuu ku egyahay in ardaydii loo hambalyeeyo oo waxa weeyaan barnaamijkan aad ku guulaysateen waxbarashadii sida aad maanta dhammayseen, in idinkana laydinka sugayo wixii markaa waajib ah ee dowladdu ama waxa weeyaan waddankuba xaq idinku leeyahay inaad fulisaan. Aad baan uguna jawaynahay gabdhahan halka fadhiya inay kaalintii loo tababaray hanan doonaan, dowladduna waa ku maasan tahay. Wiilasha darweyna jooga iyo hablaha halka joogabala waxaan kula dardaarmayaa in arrinka abaalkiisa ay iyagu gudaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaystay tababarkii soconayay muddada 3 bilood ah ee ku saabsanaa barnaamijka shaqo qaran. Maanta dareenkayga waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan ka mid ahaa dadkii qaatay inay u shaqayn doonaan ciidamada qalabka sida maantana waan ku faraxsanahay inaan gareyskeeda sitay. Sababta aan dareeska maanta usoo xidhayna waxa weeye shucuurtaydii ama dareenkii igu jiray maalinkan dooranayay inaan halka ka cadaysto maanta oo aan soo bandhigo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku dhiirsaday barnaamijkan jahaynta dhallinyarada. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaj, bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intimbaro, iyo sidoo kale agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adin. ubaxeennii weeye, mustaqbalkii berrito weeye, hooyadii berrito weeye. Waxaan leenahay ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu idin barakeeyo hawshaa gasheenna sida ilaahay idinku fududeeyey wadarkooda iyo dadkoodaba ku anfaca ilaahay inuu idinka yeelo. Wadaniyad baa laydiin dhigay muddo 3 bilood weli way idinku yartay. Waxaa la rabaa taa inaad la tagteen gudihii iyo xaafadihii iyo magaaladeenni, waxaa laydinka rabaa idinkoo isku duuban inay xoogaal isku noqotaan. Hebelaayo meeday, hebelaayo xagee ka dhacday, miyaa xanuunsanaysaa wacaynkan? Haddii aad taa garataan magaaladiinana wax weyn baa ka bedeli kartaan. Muddo yar baa fasax galaysaan oo ah inta bisha May, inta Rabadanta, waayo inamada idinka dambeeyey inamadu waxay bilaabeen tababarka 17-kii February, idinkuna January baa bilowdeen. Intaa idinka dambeeyey waxay ahayd oo looga turay dhaxanta jiilaalkay jirtay waqtigaas, maadaama iyaga waqti hore la kicinay inaan dhaxantaas waxyaalo u geysan dhalinyarada. Waxay iyaga u dhammaanaysaa dhammaadka bisha May, markaa intaa ilaa bisha May inta Rabadaantu fasax baa ahaan doontaan insha allah. Waxaa howlgelaysaan wejigii 2aad ayaa bilaabi doontaan. Wejigaa 2aad waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay, waa 9 bilood oo ah shaqo qaran adeeg imika idinka tababar qaadanayay 9 bilood soo socda adeeg idinkaa bixinaya, adeeg baa bixinaysaan. Waa shaqo qaran, waa shaqo wadaniyadeed. 9 bilood dowladdu waxay idin qoondaysay
inaa guuna laydin siiyo guuna qaadan doontaan laga bilaabo bisha juun bisha juun laga bilaabo guuna qaadanaysaan waxaa laydin qaybin doonaa hay-adaha dowladda ee ku yaala gobolka gabagabadiina waxaa halkaasi ardaydii barnaamijka shaqo qaran halkaasi loogu soo xidhayay ay shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen agaasimaha shaqo qaran iyo sidoo kale barasaabka iyo maayirka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag iyagoona halkaasi lagu guddoonsiiyey dhanka kale shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadaasi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergab